السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورتا ولدك دقان دين سيدي قرادتي وركي وديدي وركي وديدي أربو غضب كرنا واكا بغايا قبل بي كترتي محمود دالين لها الله هون حريستي ولها نكي هابر سعلو يريوني سيقر لنتي أبوان كهو لها أيوة كترتي إرقاد دبت اللي بو قوري عادوني دوكو waxa jirtay xilli habar jacayl ul baahanta dagaal dhex maray dadna habar jacayl shan nin oo erga ah dirtay ayaa jirtay oo ul baahanta shan tii bedelay ayaa jirtay waxaan ka baqayay ergiinu ka waramaynaay ilaahigu ugu waxaan ka baqayaa in nimanka aynu dirayne muusile yahay waxa idin ilaalin doona ilaalada garaadada inay laayaan baan ka baqayaa dibaato kale way jirtaa isma garanayaan muuse iyo reerkiisan iyo nimanka dhul baahantay isma garanayaan dhibaatada ugu weyn ee meesha taalla wataa waxaan idiin sheegayaa maadaama aanay isgaranaynin muuse wuxuu ku leeyahay odayaal baan dirayaayo u geynayaa u diraya nimanka nabad ka keena oon ka qaaday cabdullaahi salaam soo dhawaada dhammaantii oo inoo sheeg garay waxa jirtay xilli habar jacayl iyo dhul baahantay isdileen oo dowladna habar jacayl lix ama shan nin oo erga a dirtay oo dhul baahantay shan tiiba bireeyey ayaa jirtay oo dowladna gabaygi waxaan ka garanayaa maxamuud daalin tiriyey ergo dadabta lagu gowracaa dunida weko walba miyaanay nugaal dani inaa ducaalo nugaal daniba ka haynin intaad wardheer iyo walba meel heblo dib igu guurayso waa ina dhoola yare aabihi marka waxaan idiin sheegayaa nimanki diida ergadii garaad jaamac garaad calina hadduu hadlay wuxuu yidhi markay ciidankooda nagala baxaan ayaa wada hadal iman karaa inta ka horeysa maya niman yow dhibaato kalea jirta meeshii haddii dagaalkii sii socdo arrintu way qarimaysaa haddii laga baxana waa fashi labaad anigu saaka waxaan idiin sheegay haddii meel laga baxayo horta meesha laga baxaya waa laascaanood oo qura maskaxda waan wareejiyey nimankaasi meel kale ay somalilan haysato ay joogaan oo laga baxayo waan garan waay waa degmada laascaanood iyo dhowr tuulo hoos yimaada oo xagga shishaka hoos yimaada anigu waxaan taaganayay waxay kaga wanaagsantay in looga baxo ilaahigu og inaanan garanaynin xal kaleba ma hayo ninkaygii weynaaye garaad ahaa xal kale soo waayey aan ahayn in looga baxo